qaar ka mid ah wasiirada Soomaaliland waxay dhagax dhigeen mashruuc dib loogu dhisayo kaydkii haamaha shidaalka ee magaalada Barbara. Warkaas ay noo faafayay wariyaha Aydruus oo halkaas inooga soo warama. Wasiirka wasaaradda hawlaha guud gaadiidka iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo shirkadda gacanta ku haysa haamaha shidaalka ee loo yaqaan BOG ayaa maanta waxay dhagax dhigeen mashruuc oo lagu dayactirayo ilaa 8 tanki oo ka mid ah taangiyada lagu kaydiyo haamaha shidaalka ee magaalada Barbara. Mas-uuliyiinta gacanta ku haysa haamaha shidaalka ee magaalada Barbara ayaa waxay fuliyeen intii ay la wareegeen kaydka haamaha shidaalka mashaariic aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin dhismayaal iyo dayactirro lagu sameeyay qaar ka mid ah taangiyada lagu kaydiyo shidaalka. Dhowaan ayay ahayd markii ay xarigga ka jareen qaar ka mid ah kuwii lagu sameeyay dayactirradaasi. Ugu horreyntii hadalla waxaa ka soo jeediyey dib looga shaqayn doono oo la hagaajin doono. Hadda ma shaqeeyaan, way fadhiyaan. Saddexdaas waxay imika fadhiyeen muddo dhowr shan intii dalka soo galay bay fadhiyeen. Hadda ayaa dib loo cusboonaysiinayaa. Waxaa kaloo meesha laga saarayaa saddexda taangi oo ah qaybtii ruushku inoo sameeyey ay ka mid ah oo waxaaloo dib loo hagaajinayo oo meeshaba laga saarayo oo lagu bedeli doono taangi saddex mitirtan qaada, 3,000 oo mitirtan qaada iyo taangi 8,000 oo mitirtan qaada lagu bedeli doono. Imika aynu bilownay oo ah 5 haamood oo dib loo hagaajinayo iyo 3 baabaay oo aan ayaga meel laga soo aan soo kaban karaynin oo aynu meesha ka qaadayno oo aynu doonin inaynu kordhino maxaamkana capacity-ga. Soo birgireeyey shirkadda la yihahdo Modern iyo shirkadda la yihahdo Asalaama iyo shirkadda la yihahdo Telecom. Technicom oo Middle East ayaa markaa ku guuleysatay. Marka mashruucaanu Silverware iyo Metalwork wuxuu noqonayaa 1,250,000 buu noqonayaa. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi soo afmeeray munaasabaddaasi wasiirka wasaaradda hawlaha guud iyo gaadiidka wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Cumar Shucayb. Haween fasmaka qiimaha leh xoogaa runtii ay geliyeen ay mar walba la garab taagan yihiin. Annaguna runtii markii aanu dirisnay mashruucii horena si fiican u guul ayuu dhamaaday. Mashruucan dambena waxaan rajaynaynaa inuu si wanaagsan u guulo sidii kii hore kale u dhamaado. Waanan ku hambalyeynaa runtii xumbaan intaa ku darayaa kulli waxaa jira taangiyada wax la sameyn doonaa 13,000 tan qaadaya. Marka la isu geeyo si loo helo macnaheedu waxa weeyaan shidaalada dheeraadka ah waan uga mahadcelinaynaa kambiniga BOG sida xilkasnimada leh oo hawsha wado ilaa intii hawsha lagu wareejiyey. Waana dhisidii heshiisku ahaa oo in haamuhu la casri gareeyo oo shidaal ku filan dalka la helo oo kayd ku filan la helo shaqaduna si hufan u socoto. Waa wixii muwaadiniinta ganacsatada ah ee reer Soomaaliland ay xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ugu wareejisay. Kasoo ka dayactirka imika sida dib warbixintan lagu siiyey waxaa isna kordhiyay capacity-ga sidee ahayd ama intii qaadi jireen marka dayactirkan lagu sameeyo. Kelly Yuusuf Cabdiraxmaan, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Barbara.